Wasaaradda Hawlaha Guud ee Guriyeynta Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada kulan ku saabsan wadatashada sharciga dhulka oo ay meel mariyeen xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Hawlaha Guud ee Guriyeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuusuf Wadanni ayaa shaaciyay in wasaaraddu go'aansatay in bulshada u soo bandhigto sharciga sida wadatasho loona sameeyo oo muhiim u yahay maamulka. Waxaan ku jawaabaan marka codsigaan ee wasaaraddu waligaa go'aansatay intii kooyta xudur oo sharciga la seen bandhig aragtan fahantan wala comments qabta ka darsatan seen midaasan aragtan yaani ha gudbiidan baarlamaanka wali ma ansixayna wali walay ka darsada kor aan sheego kortan baarlamaanka joole wal ka dara kor yoona wal ku dhimi kor hata laakin baarlamaanku way ku turjumay matalay shacabka geeg lankasta meelo fadhi laga xilibaan ay koonfur galbeed rooga fariintii suu gudbiisada kor er kora sharciga muhiimu yaani qodobkaas ay ka dooray masay ku dhimoy masa sa ka faylay hal ansixiyay markuu jeedin ku miisan koyna taaso dhawaan ay ahayd markii madaxweynaha maamulkaasi koonfur galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Laftagareen uu shaaciyay in la bixin karin dhul aan sharciyeysanayn dhanka kale laguna dhawaaqay inay san jirin dhulkii la bixiyay wixii ka dambeeyay 1990kii Maxamuud Daaacad Raadiyaha Television City Jawhar.